السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عن أوناكسن داود ريال إذا لهانتين مروا الدنيا ذيك شوكتان حقيقة دي وحي نو سعودي ورئيسي ريما وصد دعوتين قيبت كوادي قيبت اللبات ورئيسي كان وحا ريما اللي يشيء دياري أبوك الشيخ أحمد البدري ولالك ورئيس صوماليات سلمر كان أبوك تغورس سيدان هروس وشيغي ورئيسي قيبتي سدحاد أيان مانتا ريما أو إلي شوكتا ليالانيا waan bilaabaynaa sidaad la socoteen waraysiga qaybta labaad waxa uu inoo marayay in aan weydiinay reema in ay leedahay hanti iyo in kale iyo intay hantideeda la egtahay nala socda qaybta saddexaad reema way ag joogta oo dhoola cadeynaysa xaqiiqdii aan meesha inooga sii wado reema waad ogeed tookada hore halkuu waraysiga inoo marayay maantana meel cajiib baad igu balamisay wadana hadiyad baad iisii keentay halkaan ka bilaabayna adiga Rayma hantida aad leedahay intee la eg tahay haddii aan runta ku sheego jinniga dadka ugu hantida yar ayaan ka mid ahay hase yeeshee haddii loo eego insiga hanti badan ayaan leeyahay xitaa milkiilayaasha hormuud iyo dahabshiil sheekh axmed nuur jimcaale iyo cabdirashiid ducaale waan ka hanti badanahay xoolo nool hanti guryo ah dukaamo waaweyn iyo ganacsi iyo maraakiib ayaan leeyahay laakiin ma doonaya inaan hantidayda tuso shanfarood leh waayo shanfaroodlaha dhac iyo boob ayaa kasoo haray lagama yaabo in jinni kale xoolihiisa uu damaaciyo ama dhaco shanfarood leh aniga ayaa arkay iyagoo isdhacaya Rayma hantidaada waad ii sheegtay lagaamana dhacayo oo anigaba kaama sheegayo runtii balse haddii aan ku weydiiyo arrimo qoyskaaga ku saabsan dib miyaad u aragtaa dib uma arkaayo ee soo daa aabbaha waad ii sheegtay waa haguuf asilad haddii aanan qaldanayn bal waxaad ii sheegtaa hooyada magaceeda iyo walaalahaaga magacyadooda qaar si ay dadka u fahmaan noocyada magaca ee jinku uu baxsado hooyadii waxaa la dhahaa ruuxaani heykal alsilad waa bacwale idinka bacwale waxaad dhahdaan injineer hooyaday jidadka Soomaaliya ee jinka ka isticmaalo caasimada badankii iyada ayaa dhisay jidka bundooyinka badan ee loogu magac daray General Asaasi ciidanka xoogga jinniga Soomaaliyeed General Shumac Shushu xitaa iyada ayaa dhistay sawirkan afartan jid ee iskor saaran iyada ayaa dhistay waana bartamaha caasimada Soomaaliya Muqdisho walaashay aan aad u jecelahay mataantayda waxa la dhahaa Ra'yatul Ayn waxayna ku takhasustay cilmiga cirbixiyeenada waa qof aad ugu dheeraysa garashada cilmiga xidigista waa qof mucjiso ah oo karti badan mar ay meerayaasha jirtay iyo mar ay dhul baraha toobayso iyo mar ay kubadda jilibka dheelayso oo weeye walaalahay inta kale ma doonayo inaan magacyadooda aan u sheego shanfarood leh waayo hawada insiga uma soo dagaan iyaga inta kale magacyadooda in lagu sheego hawa aan jinni ahayna ma ogola waan gartay oo dib ma laha laakiin Rayma kubadda jilibka maxaad ula jeedaa annaga kubadda cagta ma dheelno waxaan dheelnaa kubadda jilibka General Shushu wiil uu awowga u yahay ee duuriya la dhaho ayaa uu laacibsan xitaa Ronaldo iyo Messi waxba uma oga 400 oo kubadda dahabka ah ayuu qaatay 500 sano la soo dhaafay isaga ayaa ugu laacibsan horyaalka kubadda jilibka Soomaaliyeed Rayma walaasha Ra'yatul Ayn adiga ayaa iskeen baray waa gabar aad u wanaagsan dhabtiina waan doonayay in aan la sheekaysto habeenkaadii bartay ee aan dabaqa sare ee Hotel Jazeera iskula sheekaysanaynay ka sakoona ma aanan arkin mar aan Facebook iskula hadalnay waxay ii sheegtay in ay Kismaayo joogto kadibna waan waayay halkee hadda ku dambaysaa Kismaayo miyay degan tahay mise safar bay ku jirtaa Ra'yatul Ayn Kismaayo ma degana balse markii aysan meerayaasha hawl u jirin ayay meeshaas isaga nasataa guri weyn oo qasri ah ayay Kismaayo ku leedahay meel u dhaxaysa xeebta iyo madaxtooyada Axmed Madoobe meeshaas ayay isaga nasataa haddii aan ku sheego waxaa jira wiil ay suurihiisa aad uga hesho oo reer Kismaayo ah halkaas ayuuna ku nool yahay hotel Kismaayo ku yaala ayuu ka shaqeeyaa marka inta badan waqtigeeda waxay ku qaadataa Kismaayo si markii ay u baahato ay wiilkaasi sheed uga daawan karto iyadoo fadhida barandada qasrigeeda waan gartay Rayma wiilka isaga ma yaqaanaa walaasha Ra'yatul Ayn mase og yahay in ay jeceshahay
ma yaqaano marar badan ayay isku dayday inay isbarto balse waxay ka baqday inuu waasho waayo waa qof aad u qalbi jilicsan oo aan lagu degdegi karin aniga ayay ila tashatay waxaan ku iri usug inta uu ka gaarayo 30 jir markaas ayay ragga qalbi adeeg bilaabaane markaas ayay bilaabi doontaa inay dareensiiso inay jirto gabar aan shanfurood la ahayn oo jacayl ugu haysa kasha iyo laabta waa iska dhibaato iyo gabar aan kugu uumis ahayn ay ku jeclaato haddase qadartii baa dhacday maxaa la samayn karaa waan gartay laakiin siduu ku bilowday jacaylka Raytul Ayn ay u hayso wiilkaas magaciisa ma ila wadaagi kartaa si dadka barnaamijkan waraysigeena daawanaya ay u ogaadaan wiilka magaciisa ma sheegayo waayo in ay dadka qalad ka fahmaan ama uu isagu sas ku dhaco ma doonayo balse sida ay ku jeclaatay walaashii ayaa ahayd in wiilka ay hooyadiis aad u jeclayd markii uu yaraa markii ay wiilkeeda eegaysana waxa ay u eegi jirtay si aad raxmad u leh oo aysan ka fikirin in ishaas raxmadeed ee tirada badan ay wiilka dhibaato ku noqon karto habeenada ka mid ah wiilka hooyadiis ayaa waxa ay daawanaysa wiilkeeda oo dhowr bilood jir ah oo hurda raxmadda qalbigeeda ka buuxday darteed ayay ilin ka timid hooyadii indhaheeda waayo waa curadkeeda waxayna jeceshahay kadib ilintaas iftiinkeeda ayaa walaashay oo xeebta Kismaayo iska maraysay indhaha ka cawirtay markii ay soo egtayna waxay aragtay hooyadan wiilkeeda jacayl dartiis ugu kor ilmeynaysa haddana aan is ogeyn oo ilinta aan iska masaxayn Raytul Ayn waa qof ahlu diin ah wiilka ilintii waa ay ka tirtirtay si aysan ilintaasi ilqumayo wiilka ugu noqon kadibna wiilkaas ilaa yaraantiisii ayay iska jecleed oo xaaladiisa ayay sheeda kala socon jirtay sidaas ayuu qalbigeeda ugu dhismay caashiq qalbigeeda buuxdhaafiyay ee Kismaayo dejiyay aniga hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in mar walba oo ay qoraansi ku sameynayaan ilmahooda yaryar ay dhahaan maasha Allah waayo hooyada isheeda ayaa cunugeeda ku noqon karta dhib balse iyada ma dareemayso rimaa hooyada Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawan doonta maxaad kula talinaysaa si ay uga faa'iideysato waxaan ka hadlayaa dabcan marka ay ka hadlayaan ubadka xanaaniintiisa horta hooyo walba ha ogaato marka ay cunugeeda il naxariis leh ku eegayso waxa ay bugeeda ka dareemaysaa bil yar oo jacayl iyo naxariis dartood ah marka ay sidaa dareento waa inay tiraahdaa maasha Allah waa in ay dhahdaa subxaanaka yaa cadiim waa inay dhahdaa yaa Allah yaa raxmaan yaa raxiim waxa kale oo aan kula talin lahaa in ilmaha yar la ag dhigo rikoor ama telefoon uu ka shidan yahay quraan waayo quraanka shayaadiinta way ka cararaan ishana wuu ka celiyaa ilmaha qalbiga cunuga wuxuu ku reebaa saameyn uu cunuga ka faa'iideysan karo marka uu yaro koro oo dugsiga la geeyo waayo quraanka markii uu yaraa loo shidi jiray ayaa qalbiga ku suuraysan oo caawinaya xafidaadda quraanka waan gartay waa kala wanaagsan rimaa waxaa laga yaabaa in ay dadka isweydiiyaan rimaa iyadu diin noocee ah ayay haysataa bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas الحمد لله صائمة جدي سيدانو أسرنها ربي سبحانه وتعالى يا إنوني معي أنا جي دمان أهلكي جوحنا مسلمين إله إيمانك إنه قديله آخرنا جناها إنجيه آمين ما هتسند مركو هرب هذا هذا وناكسن هدي أن أصول لابتو هرنتي ويلكي أي ولا شاء عليه استجا ولي ما أركي ولا شاء حتى يرانتي سيبا ها هاتي yaraantiisii haa laakiin markii uu 2 sano soo gaaray kadib ma arkin walaashay Raytul Ayn waa ay ciyaarsan jirtay wiilka isaga oo yar waliba hooyadiis ma dareemi jirin in wiilkeeda ay gabar kale oo aan ku uumis ahayn ay u ciyaarsiinayso isagana waa ilmo yar oo aan jinni iyo insi kala garanayn oo uu iska ciyaari jiray cidii ciyaarsiiso ayuu u qoslaa cunuga yar Soomaalidana waxa ay dhahdaa malaa'igta ayaa ka qosol siisay marka walaashay waa qof muslim ah oo in ay ciyaarsiiso mooyee aan ugu iimaaneyn inay dhibaatayso cunugaas yar ee sabiga ah markii uu wiilka garaadkiisa biloobay waa ay ka joojisay inay istusto waayo maskaxdiisa ma xamili karto inay xafido muuqaalkeeda waan gartay rimaa waxaad mar iga ballan qaaday haddii aad xasuusato inaad iga sheekayn doonto gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaha wiil jinni ah ayaa iga kor hadlay bal hadda fursadaad ma helaysaa si aad wax cun iiga taabato maya taas waraysi kale inooga dhig waayo aniga ayaa muursaaqsan hadda sibaan u muursaaqsanahay laakiin muursaaqsan maxaad ula jeedaan raali noqo waan bir toolanaha ayaan ula jeedaa weli kuma fahmin waan bir toobanahay laftirkeedaba maxaad ula jeedaa rimaa Soomaalida shanfaroodlaha waxay dhahdaa geeligii waa cirka lagu maalayaa sidaas camal oo afjini ah weeye marka xaaladdu si ka tahay oo qof kale wax ka qasooy ayaan dhahnaa waan muursaaqsanahay ama waan bir toolanahay laakiin aniga hataa hadda walwal ayaad igu abuurtay hadda maxaa
ka halaysan ama maxaa laga haleeyay oo laga biyay ma ogaan karaa aniga ninkii baas soo uma jeedid kii aan jeclaaba naagtiisa minyarada la jooga qolka jiifka isku sar go'an yihiin oo waxaad moodaa gacmihiisa in ay jirkeeda ku sameynayaan kormeer howleed heer qaran ah mintin ilaa cirib buu gacanta mariyay iyaduna hamuun darteed miir beel bay isku ridaysaa day afkeeda balday siday tiraahdo turfatoorad kan qalbiga inta ka dheg qaaday ayaa guntii ka degtay sida aan kaga soo saari doono ma oga wallahi rayma horta raalli noqo jirkaagii oo dhan baa jareeyey indhahaagiina qaacad baa ka baxaya aniga waan baqay runtii haddaan kaala hadlo waxa aad ka sheekaynaysana uma jeedi bal isdeji horta aan waraysiga qaybtaan uun dhammaynay waa iga codsi isdeji hana igu soo sakan rayma hadda markaa ka sheekaynaysay waa igu soo sakanaysay ha igu soo sakan intaas uun codsi ahaan ii taxgin in yar ii kaad halkan ii fadhi waa in aan badda gunteeda ku soo guux haftaa haddii kale waa isgubayaa halkee aadde rayma ku aaway kuuma jeedo rayma abidkeetanoo kale ma arkin waa ikan raalli noqo 10 daqiiqo aan kaa maqnaa badda ruushka ayaan tagay si aan barafka badweyntaas isugu soo guuxafiyo waayo waan guban lahaa haddii kale naagtan sidan iiga masirsiisay waan iska dhicin lahaa ee marna ma gifto inay cudubilaysato iyo in ay alxamdulilah tiraahdo markii ay hawsha odageeda ka bogato isaguna waa neef caadi ah bisinka unbuu mararka qaar haleelaa mooye uma adkaar badna sida naagtaas baas naagaha kale xitaa waxay kaga kasbatay waxa ugu badan adkaartan waayo weligii ma arag iyada oo inta bisinka hilmaantay uu shaydaanka wasaqdiisa uraysa uu korkeeda ku shubo waa naag caqli badan rayma waa mahadsan tahay gabdhaha insiga ah sida caadiga ahba waxaa ku dhaca dhiig loo yaqaano caado adinka ma idinku dhacaa haddaa jini tihiin anay gabdhaheena jiniga dhiigga caadada beddelkiisa waxaa nagu dhaca haduufaanku waa dheecaan sanka ka yimaada oo ur badan kaasoo gabadha jiniga ah u diidayay inuu ninka u dhowaan karo inta uu haduufaanka hayo balse marka aan muuqaalka insiga isu soo ekeysiyey xitaa haddii uu haduufaankan yahayo la igama garan karo waayo muuqaalkayga iyo dheehayguba waa bedelmayaan waan gartay rayma gabdhaha jiniga imise ayay uurka sidaan marka ay uuraystaan waxay ku xiran tahay nooca jiniga qabiilkayga silad waxa ay hooyada uurka la sidaa 12 bilood kadibna 30 ilmo ayay dhalaysaa balse qaar waxaa jira bishii 1 ilmo dhalo sida shayaadiinta oo kale waan gartay rayma soomaalida waxay dhahaan maahayo badan ayay leeyihiin oo jiniga ku saabsan tusaale waxa ay dhahaan jiniba miirkiisa waa qabaa jini ninkii keena ayaa bixiya iyo jini ka carar mooye bukaadsi male idinka maxaad dhahdaan waxaan dhahnaa shanfaroodle sheekadiisa faan waaye waxaa kaloon dhahnaa dhoocil insi dhubuqdeeda ayaa dharbaaxo jini u keenta waxaan kaloo dhahnaa jecel insi kaa galay iyo jid cirka lagu beegay midna lagama guul gaaro rayma haddaynu kuu sheegay haddana waa kugu celinaya soo sikashada dhaqdhaqaaqaaga marar qaar waxaa moodaa inay taawanayso marka waxaan ka codsanayaa ha igu soo sikanin meeshaada hal mar wuuna dhammaan rabaa waraysigo si degan u fadhi qaybihii dambena waa maraynaa rayma dalka soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 18 gobol haddana maamul goboleedyo ayaa ka jira oo federaal ah jiniga isaga ma isla sidaas buu 18 gobol u leeyahay mise waad ka duwan tihiin insiga Soomaaliyeed haddii aad tihiin jinka Soomaaliyeed gobol ahaan anaga waan ka duwannahay waayo anaga Soomaali weyn ayaa inoo dhisan haddii aan jini Soomaaliyeed nahay Kenya iyo Itoobiya insigu unbay dhulka ka haystaan mooye jini ahaan Gaarisa iyo Goday magaalada Suufaadiin ayaa laga xukumaa gobolada Soomaaliyeed ee jinigu waa 27 gobol Suufaadiin maxaad ula jeedaa in aad jini tahay ayaan ku maleynayay Suufaadiin waa magaca Muqdisho ay jiniga u yaqaanaan rayma gobolada Soomaaliyeed ee jiniga magacyadooda ma nala wadaagi kartaa Suufaadiin waxaanu u naqaanaa Banaadir Leymudiin shabeellada hoose Samuudiin shabeellada dhexe Barqadladiin Baay Keerladiin Bakool Samuurdiin Gedo Daraasdiin jubbada dhexe Biyodiin jubbada hoose Raasdiin Hiiraan Taqyudiin Galgaduud Rayxaanudiin Mudug
maasdiin nugaal raasamiinudiin bari laasudiin sool teeludiin sanaag wanudiin togdheer naasudiin waqooyi galbeed owludiin awdal sumbuuli qoraxey shaashaah shabeelle kaamilnuur goday xaafisuuni baali ganaane doolow saan rasuul mandheera kaamuusan gaarisa baaxuuriin wajeer liifeeliin tana river waa 27 gobol ee Soomaaliya rima Soomaaliya insiga waxa madaxweyne u ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ra'iisul baarlamaan u ah Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari waxa ra'iisul wasaare u ah Xasan Cali Khayre jiniga من nidaamkaas buu leeyahay oo madaxdaas ayaa madax u ah mise maamul gaar ah ayuu leeyahay jiniga Soomaaliyeed tani waa hal dheer anaga madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaanka aad sheegayso ma qabno sheekadan halkan igaga jooji waraysiga qaybtiisa kale ee xadda inooga dhig waad idaalisay indhaha isku qabo si aan kaaga tago nabadee bye bye Rima soo kala dambayno